caabuqa COVID-19 waa mid marka la ku soo labakacleeyey gudaha dalkeena Soomaaliya. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ka mid tahay deegaanada uu ku soo laabtay xanuunka faafa ee coronavirus agaasimaha isbitaalka gobolkan Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan kuwooda gobolkan Shabeellaha Dhexe, ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad ee ay soo gudbinayso wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa cudurka loo dhihi jiray coronavirus oo hadda aad u badan. Cudurkaasi waa cudur khatar ah, laakiin wuxuu leeyahay kahortag ma laha daweyn. Waxaan ka codsanaynaa marka dadweynaha walaalahay in cudurkaasi laga digtoonaado, in cudurkaasi macnaha kahortagiisa aan ku wada dadaalno. Qofkii cudurka laga helo, waxaan ka codsanaynaa wuxuu noqon karaa qofkaasi qof badbaadiyay shacabka oo dhan ama qof laayay shacabka oo dhan. Haddii qoyskiisa uu ka bilaabo inuu ka ilaaliyo, waa wax weyn oo wuxuu badbaadiyay qoyska. Laakiin qoyska hadduu ku fasaxo, qoysku wuxuu xiriir la leeyahay ardada, waxay xiriir la leeyihiin qaar iskoolka, qaarna waxay la leeyihiin dugsiyada qur-aanka, qaarna waxay la leeyihiin suuqyada wax loo gatay iyo dukaamada. Qof kasta oo ka tirsan wuxuu ku faafin karaa dad aad u farbadan, buu maalintii ku faafin karaa. Qof kastana wuxuu xiriir la leeyahay qoys, qoyskaasna wuxuu xiriir la leeyahay dhammaan bulshada dhan. Marka qofkii laga helo cudurka, dad baa laga helay badan oo magaalada aan u dirnay, waxaan ka codsanaynaa qofkaasi inuu horta uu asagana isbadbaadiyo oo talooyinka dhaqaatiirta uu raaco oo noo yimaado, qoyska uu la nool yahayna uu ka badbaadiyo. Wax yar buu ku raysanayaa Ilaahay idinkiis. Qofkaastana waxaan ka codsanaynaa marka uu baxayo taleefankiisa iyo wixiisa waa ka qaadanaa, wixii xanuun ah oo uu macnaha la soo gudboonaado inuu dhaqaatiirta soo waco. Xarun oo waxaa jirta lagu badbaadiyo ii sheeg, Ilaahay baa badbaadin kare loogu talagalay. Cudurkaas waxaa lagu diyaariya dhaqaatiir iyo daawooyin iyo kuwii khatar galo mashiin oo oksijiinka siiyo. Macnaha waa bakhal yar oo aada muhiim ugu ah qofka. Haddii wax khatara uu dareemo inuu meeshaas si degdega u tago, haddii macnaha xiriirku uu ku xumaado xagga xataa innaga inuu toos noola soo xiriiro si aan ugu xirno, waayo annaga waan ka horreynay. Waa isbitaal weyn oo caan oo la yaqaano, dhaqaatiirtiisa iyo la yaqaano. Marka inuu si degdeg annaga noola soo xiriiro. Inta waxaa taallo ambalaaskaas xitaa waxaan u diraynaa, isla markaasaan ugu diraynaa guriga uu ku geyn karaa isbitaalka. Muddooyinka aynu soo dhaafnay, dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa fariimo wacyigelin ah gaarsiinaysay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo bulshada loogu digayay in ay ku dadaalaan ka hortagista xanuunka faafa ee coronavirus. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.